jaamac wadaad oo ka mid ah culimada reer Soomaaliland ee wax ku dabiiba Quraanka Kariimka isla markaana u kala gosha gobolada si uu caawiyo dadka dhibaataysan ee u baahan dabiibka iyo Quraanka Ilaahay ayaa booqday qoys degan magaalada Gabiley. Qoyskan ayaa dhibaato ka haysatay dhinaca huga ama maryaha oo sheegay inay mar walba gubanayeen. Sheekh Jaamac wadaad ayaa markii uu guriga tagay waxa uu ku akhriyay Quraan isla markaana uu sameeyay daaweyn kala duwan oo la xiriira dhinaca shariicada Islaamka. ugu horeyn Sheekh Jaamac wadaad ayaa halkaasi ka hadlay markii uu dabiibka u dhameeyay qoyskaasi waxaanu sheegay in cid kasta oo dhibaatada noocan oo kala ama dhibaatooyin ay haystaan uu si bilaash ah tabarucaad ugu shaqeyn doono Ilaahay dartii. waxaanu intaasi ku daray inuu xarun weyn ka furay magaalada Hargeysa si loogu dabiibo dadka dhibaataysan ee xanuunada la ildaran. Allahumma alayka bi kulli ma sahara lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma alayka bi kulli ma sahara lil mu'minina. insha Allah saaka waxaan soo booqanay qoys waxa weeye insha Allah iyagana maaragtay dibkii hore oo kala qabsaday muddo imika 2 toddobaad gudahooda waxa weeye maaragtay waxa insha Allah isu soo yartarayaad moodaa inay soo badanayso guriyaha waxa weeye gubanaya. waxa weeye waxaan ka soo ambabaxay waxa weeye magaalada Burco shalayto markay la soo xiriireen waxa weeye qoys magaalada Gabiley waxa weeye insha Allah yaala oo dibka waxa weeye uu qabsaday mariyii iyo maaragtay gurigii uu gubanayo. runtii alaab badan oo waxa weeye gubateen aanu indhaha iyaga ku aragnay. insha Allah quraankii Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa ku akhrinay. halkan insha Allah uga ducaynayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu dibka haysto waxa weeye ka qaado oo dib Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye aanu u tusin ayaynu insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye u weydiinaynaa. marka insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala dibka umada haysta Ilaahay ka qaado. cid kasta oo waxa weeye maartay dibkaas ka sheegata ama waxa weeye dareenta Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ka caafiyaan weydiinayna. waxaan insha Allah Ilaahay idamkii maaragtay hadii Ilaahay ka dhigayo bulshada ugu baaqina cid kasta oo waxa weeye xanuunadan oo kale ay soo food saaraan inay si toos ah waxa weeye xarunta ula soo xiriiri karaan halkay joogaan insha Allah Ilaahay idamkii ay gurmad waxa weeye ugu fidin doonto. Ilaahay idamkii wax maaragtay hawlaho de laga doonayaan insha Allah ma jirto. waxaan kale insha Allah bulshada ugu baaqina oo ugu bishaareynayna insha Allah magaalada Hargeysa inaan xaruntii insha Allah keenay muddana insha Allah inta Ramadaan ka horeysana ay Hargeysa insha Allah ka furaan doonto. marka insha Allah Ilaahay ka dhigo xarunta wixii imika ka dambeeyay Hargeysa insha Allah lagala soo xiriiraya sida insha Allah bulshadu ha ogaato dib kasta waxa weeye Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa ayaa waxa weeye loola carara. qofku markuu dib dareemo waa inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa u cararo kitaabka Ilaahay waxa weeye ku ordo. maanta umadu waxyaabo badan oo kala duwan bay waxa weeye u ciirsataa oo irkataa laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa xariga ugu adag ee waxa weeye la qabsado. marka qofku waxa weeye dib soo wajaho inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala xasuusto oo xagga Ilaahay u cararo oo waxa weeye bariyadiisa uu badiyaa waxa weeye qof kasto muslim laga doonaya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. intaas kadibna Maxamed Ciise Warsame ayaa dhankiisa ka hadlay ugana mahad celiyay sheekha isla markaana sheegay in aanu sheekhu wax adduuna ka qaadan balse qoyskiisa iyo isagaba ugu shaqeeyay Ilaahay dartii isagoo halkaas ugu akhriyay Quraan saar iyo daaweyn. bismillahir rahmaanir rahiim. anigoo Maxamed Ciise Warsame ah oo Gabiley jooga waxaan helay waxa weeyaan 7 cisho ayaanu qabnay libtaasi imika halka aad ka dareemaysaan libta oo ololkaasi afna haystay. marka waxaanu la xiriirnay xarunta ayaanu la xiriirnay bismillaahi kariim idamka Allah iyo iyaguna noogu yimaadeen si degdega oo gurma degdega ayaa noo yimid shalay qolkii aanu la xiriirnay burcatoos intay uga soo baxeen ayay noogu yimaadeen Gabiley. marka waqtiga waad arkaysi waxa hawl haysatay iyo quraankii sida u dhameeyeen Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay annagana noo aqbalo ya oo Ilaahay naga dul qaado way noo duceeyeen way marka waa kuwa nala jooga imika wax adduunaho maanta ay naga doonayaan ma jirto ay nagu xidheena ma jirto shuruud la'aan kolkii aanu telefoonka la xiriirnay si toos ah ay noogu yimaadeen iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ya annagana Ilaahay hanagu badbaadiyo ducadooda loo aqbalo bismillaahi kariim insha Allah. hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger maysa xaajo tiyara iskuulkii madgeysay hay charger maysa charger
عزومتي بان جوغا عزومتي سوق الو الو جاجر مايسان ونيوم maxaa ka qaldan maanta oo dhan telefoon baad ku hadlaysaa chargerna waad weydiinaysaa aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya waxaad isticmaali kartaa adeega muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo kaliya hadal oo hadaalin